waxaan doonayaa maanta kow inaan shacabka reer Soomaaliland aan hambalyo iyo mahadnaqba u diro sidaan la socono 20 bishii dhamaatay ee May waxa inoo dhacday doorasho aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo run ahaantii shacabka reer Soomaaliland ay amaanta koowaad leeyihiin sidii quruxda badnayd ee nabadgelyada lahayd ee midnimada lahayd ee wadajirka lahayd ee ay u codayeen ee codkooda u dhiibteen doorashadaasi waxa ay dunida tustay in Soomaaliland ay qaangaadh siyaasadeed ka jiro waxa ay dunida tustay in isjiijidka xisbiyadu aanu cadaawad ahayn ee ay tahay in maxaan ku dhahdaa marka ay danta qaranku timaado meel looga soo wada jeedsanayo la isugu imanayo waa hambalyo iyo wanaag dhammaan shacabka reer Soomaaliland ay leeyihiin dhammaan madaxda reer Soomaaliland ay leeyihiin qof waliba amaanta intii uu xaq u lahaa uu ku leeyahay haddii madaxweynaha tahay iyo haddii madaxda xisaabta qaran tahay iyo haddii shacabka reer Soomaaliland tahay iyo haddii acyaanta kaleba ay tahay maanta doorashadaasi waxa cad in kalsooni weyn xisbiga wadani la siiyey oo noqday xisbiga ugu ballaaran ee ugu kuraasta badan golaha wakiilada sidoo kale uu magaalooyin fara badan oo caasimadu ka mid tahay uu ku guuleystay inuu ka noqdo maayarkii magaalada waxa kale oo run ahaantii ay doorashadaasi ay iftiimisay in shacabiga reer Soomaaliland ay isbeddel doonayaan in shacabiga reer Soomaaliland ay mucaaradnimo doonayaan fariinta ugu weyn ee laakiin doorashadaasi maanta ku jirtay waxay ahayd codkii faraha badnaa ee ay heleen walaalahay Barkhad ee Batuun oo loo doortay golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta ah meyrka caasimadda ee Hargeysa codkaasi macnayaal fara badan buu lahaa laakiin fariinta ugu weyn ee uu diray waxay ahayd in shacabiga reer Soomaaliland ay qabyaaladii naceen shacabiga reer Soomaaliland ay diyaar u yihiin dariiq labaad oo ka duwan dariiqii hore haddaan xisbiga wadani nahay fariintaasi shacabiga si fiican baan u maqalay waan dhageysanay waan qaadanay waan ku dhaqmaynaa hadii Ilaahay raado insha Allah haddaan xisbiga wadan nahay waxaan u taaganahay isbeddel waxaan u diyaar u nahay inaan mujtamaaceena reer Soomaaliland dhaqaajino oo hore u dhaqaajino oo xagga wanaagga u dhaqaajino oo xagga wadajirka u dhaqaajino waxa run ahaantii aan diyaar u nahay inaan horumarka Soomaaliland iyo xisbiga baan ku dhisno aqoonyahan iyo dhalinyaro insha Allah hadii Ilaahay raado waxa kale oo run ahaantii guusha weyn ee shacabiga reer Soomaaliland ay gaadheen guusha weyn ee doorashadeen laga gaaray waxa maalmahan soo baxbaxaya in ay muuqato in guushaasi ay qalindaareynayaan wasiiradii ku fashilmay ee ku guuldareystay inay codka shacabku aw ay codkooda shacabku maqlo inay majority helaan wasiiradii ku guuldareystay wasiirada shafalka ka baqanaya madaxweynaha sawirka qaldan ka siin jiray xaaladu sida ay tahay ee isla maanta waa la idin bedeli doonaa waxaan u soo jeedinaynaa inay doorashada galgalashada ka daayaan waxaan la soconaa in maanta dib loo dhigay isdoorashadii degmada Burco iyo isdoorashadii degmada Laascaanood labadaba waa laba arimood oo aan ilaa hadda wax lagu sababeeyay iyo sabab dib loogu dhigay midna aanay jirin marka laga yimaado wasiirada aan ka hadlayno ee galgalanaya cod laguma helo dawarsi iyo lacag codka shacabka bixiya shacabiga reer Soomaaliland waxa uu codeeyay mucaaradnimo uu codeeyay maadaama uu mucaaradnimo uu codeeyay xukuumadu waa inay kiniinka qadhaadh liqdo waa inay dib isugu noqoto waa inay eegto waa inay ka fakarto sidee baad waqtiga iyo juhdigana ay geliso sidee baad kalsoonida shacabka u kasbataa shacabkii shalay ka codeeyay sidee baad kalsoonidiisi dib ugu heshaa laakiintiise aanay ka fakarin sidee codkoodu u iibsataa sidee dareenkoodii iyo wixii iyagu ay sameeyeen aad u leexisaa aad u iibsataa waa inaan taa ka fakirin wasiirada taa ka fakarayaana waxaanu leenahay waa inay ummadda ka xishoodaan waa inay diinta ka xishoodaan waa inay dhaqanka ka xishoodaan waxa run ahaantii iyadana dareenna sidaa la mid ay ka soo baxayaan degmada Oodweyne magaalada oo iyadana dib loo dhigay doorashadeedii tii oo aan la sheegin sabab cad oo dib loogu dhigay dib u dhigyadaasi horena boorame uga dhacday oo iyadana dib loogu dhigay sax maaha in marka xukuumadu ay aragto in mucaaradku ay ku badan yihiin golihii waayo waa la doortay waxay ugu badan yihiinna taa weeyey waanay ku badnaanayaan haddii Ilaahay raado insha Allah inta doorasho dambe ay dhacayso oo lagu bedelayo golo walba wuxuu noqonayaa golo mucaaradku ku badan yahay hadduu ka wakiilada yahay haddii degmo doorashooyinka ay yihiinba iyo magaalooyinka iyo golayaasha deegaankaba marka
wasaaradda arrimaha gudaha run ahaantii marnaba soomaay saarin qoraal rasmi ah oo ay kaga hadlayso dib u dhigaasi ama boorama ha noqoto ama laascaanood ha noqoto ama burca ha noqoto ama ood weyne ha noqoto inta midnaba may soo saarin sabab cad oo ay dib ugu dhigtay afka laga bedelay dawladnimo ma aha dhaqan iyo curfi dawladnimana ma aha in wixii ay wasaaradu soo saartay ay qoraal rasmi ah ku soo saartay haddana ay hadba ay afka ku bedesho waxaan run ahaantii ugu baaqaynaa wasaaradu inay arintaasi faahfaahin ka bixiso inay ka hadasho inay shacabiga u sheegto sababta ay magaalooyinkaasi isdoorashadii golayaasha deegaanka ay dib ugu dhigayso mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinaynaa inaan golayaasha deegaanka la fadaraynin laaluushku waa fadara weeye diinteenna waa ku xaaraan dhaqankeenna wuu ku xun yahay qof maanta la doortay oo aan doonayno in uu ummadda u adeego oo aan doonayno inuu shacabka u adeego si uu shacabka qofkaasi ugu adeego qof lala xisaabtami karayana uu u noqdo waa inaynaan innagu xumaanku anqarinin waa inaynaan xumaanku bilaabin oo kala jiidashadu aanay laaluush iyo lacag la siiya aanay noqonin lacagta la bixinaya ee la siinaya haddii ay jirto waxa weeyaan waa lacagtii qarankan iyo ummaddani lahaa waa lacagtii masaakiinta wax loogu qaban lahaa lacagtaa waxaan leenahay waa in masaakiinta loogu shaqeeyo oo wax loogu qabto si ay berito dabadeetana haddii la yiraahdo insha allah ay kuu doortaan qofkii doonaya in ay doortaano laakiintiise in la joojiyo duwista la doonayo in la duwo dareenkii shacabka iyo doorashadii shacabka ugu dambeyntii xisbiga wadani waxa uu run ahaantii iyo xisbiga kale mucaaradkiiba ay u taagan yihiin inay golaha wakiiladana dhowaan insha allah haddii la haydhaahdo ay la wareegaan maamulkiisa iyo chairmanshipkiisaba shacabka soomaalilan wuxuu u socdaa dhankii da'yaraanta waxa u socdaa dhankii dhallinyarada sidaa daraaddeed waa in golaha la seexin maayo waa in golaha la keeno cid energigii iyo kartidii iyo aqoontii iyo xirfadii ay ku muaamuli lahayd ee golaha ku hagi lahayd leh haddii golaha loogu ololeeyo oo la keeno cid ay ahayd inay benshan iyo nasasho gasho waxaan u aragnaa inaanay sax ahayn cabdisaaq khaliif waa nin soomaalilan wax badan gashaday waa nin aqoonyahana waa nin waddankan wasiir ka soo noqday waa nin private-ka iyo publica labadaba ka soo shaqeeyey waa nin diin iyo akhlaaq intaba leh waa nin u cuntamaya ummadda soomaalilan isaga ayay xisbiyada mucaaradku isku waafaqsan yihiin inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda insha allah taasna guusheeda waynu arki doonaa